muhiimad gooni ah ayay leedahay in beerkaaga aad ka caawiso inuu sunta asiga iska saaro. Maanta waxaan kula wadaagayaa cunnooyin dabiici ah oo aad cunto ka caawinaya beerkaaga inuu sunta iska saaro, sababtoo ah beerka shaqooyinka uu qabto midda ugu muhiimsan ayaa ah in jirkaaga sunta soo galaysa oo ka ilaaliyo oo u yahay jakboonti ama meesha laga ilaalinayo. Waxaa dhacaysa marka in beerkaaga isla laftarkiisii asiga uu sumoobo. Meelaha qaar weli beer ka mid ay aada u sumoobaan, marka waxaa muhiim ah inaad adigana ka caawiso beerkaaga, sababtoo ah mar kasta oo beerkaaga caafimaadkiisa uu wanaagsan yahay adigana caafimaadkaaga oo dhan wuu wanaagsan yahay, sababtoo ah beerka wuxuu ka qayb qaataa in lagu sameeyo brotiin, wuxuu kaloo ka qayb qaataa in kolestarool lagu sameeyo, wuxuu kaloo ka qayb qaataa in dheecaanka cunnada burburiya ee xameetida lagu kaydiyo oo ka qayb qaata in lasoo saaro. Sidoo kale beerkaaga waxaa lagu kaydiyaa sokorta, waxaa kaloo lagu kaydiyaa fitamiinada iyo macaadinta. marka waa muhiim beerkaaga haddii wax gaaraan adiga dhan ayaa jiranayo. Marka waxaa wanaagsan in beerkaaga caafimaadkiisa aad ku dadaasho oo cunooyinkan aad cunto. Cunnada koowaad ee kaa caawinaysa in beerkaaga sunta uu iska saaro waa shaaha loo yaqaan green tea ama shaaha cagaaran. Shaahaas waxaa ka buuxo polyphenol, maaddo loo yaqaan maaddadaas oo sunta jirka ka saarto, khaasatan beerka. Waxay ka caawinaysaa marka maaddadaas in beerkaagii suntii ku jirtay ay jirka uga baxdo, uuna iska difaaco suntaas oona soo kabsado. Cunnada labaad ee muhiimka ah waa beetroot ama beetroot qofba soo u yaqaan.